joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijyadeena iyadoo barnaamijkan uu yahay kii labaad ee maanta oo sabti aan idiin soo gudbinayno macluumaadka aynu ku bilaabayno waxay noqon doonaan ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Pakistan Imran Khan ayaa la sheegayaa maanta in xabsiga loo taxaabay Imran Khan in muddo ah waa la saystay eedeymo badanaa loo jeedinayay waa la sii deynayay waa la qabanayay markii la isku dayo in la qabtaba waddanka Pakistan oo dhan baa dadkiisu ka cayeen sida la leeyahay ninkasay u jecel yihiin waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin kormeed khatara waddanka u horseedaya horumar laakiin laga horjoogsaday maadaama marka doorasho ay soo dhowdahay November ayaa hadda waxaa la leeyahay dowladda ayaa rabta ninkan in maaragtay doorashada la gudbiyo kadib waa la soo dayn doonaa laakiin marka hore doorashada in la dhaafiyo laakiin way ogyihiin taageerayaashiisu arrintaana way ka biyo diideen waxayna leeyihiin waa khalad waxa lagu haysto haddaba sidee wax u dhaceen marka sida ay wax u dhaceen waxay ahayd maxkamad ayaa ku xukuntay 3 sano maxay ku eedeysay maxkamaddu maxkamaddu waxay tiri hadiyado waddanka loogu talagalay macnaha qofka mas-uulka ah markuu waddan kala booqdo waxaa la gudoonsiinayaa bilad sharaf iyo hadiyado hadiyadahaas marka waxaa la leeyahay shakhsiyan qofku isaga ma mutaysan ee waa wax qaran camal loo siiyey marka waxaa leeyahay sheekooyin kala duwan baa la qorayaa oo arrintaa ku saabsan oo warbaahinta Pakistan waxay leedahay marka ninkan hadiyadihii kuwii qaaliga ahaa ayuu wuxuu ku celiyey dowladda qasladeediibuu lacag ku riday si uu isagu ula wareego macnaha mararka qaar waa la ogolyaa la leeyahay qofka mas-uulka markii hadiyad la siiyo inuu hadiyadda lacag siiyo dowladda isaga uu qaato maadaama isaga la siiyey laakiin qasnada dowladda waa inuu lacag siiyaa marka waxaa leeyahay ninkan qasnadii dowladda lacag yaru siiyey marka wixii aan isku dayo baalku waa qaali ma adigu si ninka lagu xiraa la rabay alcumuum marka ninkii gurigiisii ayaa loogu tagay Lahore halkaasay buliisku ka soo qabteen isla markiiba marka waa la soo dhoofiyey waxaa la geeyaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey rawaalbindi xabsi ku yaala duleedka magaalada caasimadda ee Islaamabad laakiin ninkan waa nin cajiiba taageerayaal aad usu soo baxo oo ku xiran uu leeyahay markii la gaaday buliisku gurigiisu ay tageen oo inta buliiska iyo ilaaladiisii iyo ay hadlayeen ayuu ninkan social media soo fariistay social media markuu soo fariistay buu cod u duubay taageerayaashiis wuxuu yidhi aniga waa la xirayaa buliiskii joog ujeeddaduna waxay tahay waa arrin siyaasadeed waa ogtihiin doorashada inna laka weeciyaa rabaa guryihiina ha seexanina soo baxa mudaaharaadyo isu soo taaga ilaa xaqeenna aan soo dhacsano waddankeenna sharaftiisa iyo karaamadiisa aan soo ceshanno dullinimo iyo dhibaato haddaad rabtaan waa iska jiifi kartaan sharaf iyo karaamo haddaad rabtaan soo baxa codkeenna iyo dibadbax nabadgelya waa inaan samaynaa uu leeyahy tumay aabse bismillaahi raxmaan raxiim iyaka naabudo wa iyaka nastaciin میرے پاکستانیوں جب تک یہ پیغام آپ تک پہنچے گا مجھے یہ اریسٹ کر چکے ہوں گے اور میں جیل میں ہوں گا تو میری آپ سے صرف ایک ہی ریکویسٹ ہے اپیل ہے کہ آپ نے گھروں میں چپ کر کے نہیں بیٹھنا میں یہ جو جد و جہد کر رہا ہوں یہ اپنی ذات کے لیے نہیں کر رہا یہ اپنی قوم کے لیے کر رہا ہوں آپ کے لیے کر رہا ہوں آپ کے بچوں کے مستقبل کے لیے کر رہا ہوں واتائیں سیدھا داوانی سین مرکا عمران خان مرکوا نن نو آسا ہورا اوگا سوشے کے نی برامشی بدنا کسمائے نی معلن کوئی نی اساگا انتے اسقبتین ایا حکم کلگا توری اری مہا دن وی جران مسلسلات بدنا جران برامشی دید ہورا اوگا سمائی ایاد کہنی کرتان مرکا حد مرحبین او خسیل آبتو مرکا تاگریاشی سی مرکوا اسپلن britain rabaan marka inay isu soo baxaan waana la og yahay inay waddanka gilgilayaan oo taariikh cusub ay dhigeen nimankan hadda ka hor in la xiraa la isku dayay mar waa la qabtay markay mudaaharaadyadu xoogaysteen ayay dowladdu sii daysay
hadda marka dawladda iyadoo ka baqaysa mudaharaadyada berito bilaaban doona ayaa haweeney wasiirka warfaafinta ka ah Pakistan waxay tiri annaga dawlad haddaan nahay kulahaa shaqo kuma lihin waxa socda qabdaha ama garsoorka iyo waxa isku dhagan iyo ninkan annaga dawlad haddaan nahay siyaasad ahaan ninkan aan doorasho kaga hor istaageen iyo waxa kan ma ahan qaylee bilaabeen yaa ka yeela wax ka yeela lamaar marka berito mudaaharaadyadaasa bilaaban doona ninkan marka waa nin khatar ah Imran Khan ninkan waa ninkii Ruushka u tagay Chinese-ka u tagay siyaasaddii Erdogan oo kale uu isticmaalay markaasa macallinka weyn wuxuu dhahay waxa aad samaynayso ka laabo ka laabana waddankeena waa xor kadib baarlamaan meesha joogo iska jacburo ayaa lagu diray xukunka ka aridnay dheen waa lagu bedelay been waxaasa lagu bilaabay ninkan marka ilaa hadda shacabku way taageersan yihiin waxbay ka dhex arkeen ninkan inuu nin khatar yahay waddankan u fiican yahay marka hadda marka ninkii waa la xiray laakiin dad badan waxay rumaysan yihiin taageerayaashiisu hadday soo baxaan sida la filayo ninkaa lama sii haysan karo sababtoo ah taariikhdii ay waddanka ka dhigeen baa la ogyahay marka xaaladdu halkaasay maraysaa wixii Imran Khan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Allah uu dili karaano qaybta dambe ee barnaamijka waxaanu idinkugu faaqidaynaa badda madow meesha la leeyahay waxay noqotay fagaare cusub oo dagaal Ruushka kadib markii uu dekadihii ka burburiyey nimankii Ukrainiyiinta oo wax ma dhoofsan kartiin uu yiri haddii nimankii nafta haysa wax Alla waxay haystaan way soo daadinayaan waxay bilaabeen marka doomo daroona inay iska soo yaaciyaan maraakiibtii Ruushka ee halkaa maraysay kuwii dagaalka see wax u qarxinaya mid dhinacaan ka imaamad wixii oo dhan waxaa laga dhigay badii oo dhan droonkaasaa lagu daayay marka barnaamijyo hore shalay aan sameynay wasaaradda gaashaandhigga waxay soo bandhigtay iyagoo maraakiibtu ay tooganayaan muxuu ahaa maraakiibtii doomihii lagu soo weeraray ee droonka ah laba xabay burburiyeen dekad istaraatiiji oo weyn oo jasiiradda Crimea u dhow ayay rabeen inay nimankan weeraraan marka maraakiibtu way burburiyeen markab kale oo dhinac kale jooga oo Ruushka kuwiisa dagaalka ah ayaa waxaa ku leexday mid kale ilaa bahladu way tiro badnaayeen kuwaana fiirinayeen Ruushka say nag ugu hayeen midkan ayaa ka leexday wuxuu ku dhuftay si straight away wuxuu ku dhuftay sida markabkii dagaalka oo meel taagan ayuu ku dhacay marka waxaan kulligood waa isqirxinayaan waxbaa lagu soo xirayaa waxyaabo qarxay wataan se u socdaa markabka ku dhacayaan wuu qarxayaa marka nimankii marka markabkaas khasaaro xoog laa loo geystay la yiri Ruushku iska lahaa markab dagaala marka markabkuna suxuna u dhaawacay droonkaas doonta ahaa waxaa saarnaa leeyahay walxaha qarxa ku dhawaad half ton ayaa saarnaa leeyahay oo walxaha qarxa ah iyadoo tii uu ka xareysan yahay Ruushka uu leeyahay warwaxa kan droonkii cirka ku wareertay waxaan tirada badan oo badda lagu soo ciyaayay maxayiin haddana waxaa goor dhow qayladhaan soo yeeriyey markab kuwa shidaalka qaada oo Ruushku leeyahay oo badda madow marayay wariga soo gaaray adeera way ku yaaciyeen nimankii baaladii yaaca ayaa u tegey markaasaa mid ku qarxday maraakiibtii kale u gurmatay oo kuwii kale burburiyey marka habeen iyo maalin marka baddii waxay iska noqotay meel waxaas yaacayaan khatar weynaa marka badda madowna waa bad istaraatiiji ah waddamo badan ayaa kulaala waxaa ka mid a Turkiga marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa baddii oo dhan fowdo noqotay wixii oo dhan marka halkaas iyadana wixii ku soo kordha waana isla socon doonaa barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal barnaamijkeenii labaad maanta oo sabti ah oo aanu ku soo qaadanay macluumaadka kala duwan intaa ayaanu ku soo gabagabeynaynaa fadlan fariimihiina iyo aragtidiina qodobkaad is leedahay waxbaad ku kordhin kartaa soo qor aragtidaada sidoo kale ha iloobin inaad barnaamijka laik saarto aad sheer gareyso haddaad ku cusub tahay youtubekana subscribe saar haddaad ku cusub tahay facebook-geenana follow karay intaan mar kale kulmayno barnaamijka lamid a sidaas iyo nabadgelyo